waddanka Turkiga oo ka mid ah wadamada Soomaaliya ka caawiya dhinacyada amniga siyaasadda arimaha kale ayaa waxa ku sugan wafdi uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda oo ay qayb ka yihiin xeerarka guud ee qaranka xubna ka socda maxkamadda sare ee dalka iyo masuuliyiin kale Salaban Maxamed Maxamuud xeerarka guud ee qaranka ayaa kulan la qaatay dhigiisa wadanka Turkiga Bakir Shaahim wuxuuna sheegay Salaban sidii labada xeer ilaaliye Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashan lahaayeen arimaha cadaaladda iyo arimaha kale waxa ugu muhiimsanaa oo aan kala hadalnay xeerarka guud ee jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa weey horumarinta xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo ugu horeeyso dhismaha uu baahan yahay xafiiska xeerarka guud ee qaranka way soo dhaweeyeen codsiga aan u jeedinay waxayna noo ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan waxyaalaha kale aan kala hadalno waxa kamid ah in ay qayb weyn ka qaataan dhisida aqoonta xeerarayaasha ayagoo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan macadka tababar garsoorka Soomaaliya oo Soomaaliya hadda dhismaheeda ay ku mashquulsan tahay ayna ballan qaad buuxa siiyeen inay ku xiri doonaan akadeemiyada tababarka dalka Turkiga waxaa farxad weyn ii ah in aan booqashadaas ujeedooyinkeedii aan gaarnay aan rajaynayo mustaqbalka dhow in wax badan ka xaqiiqoobayaan wafdiga ayaa intaas kadib booqasho ku tagay mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee wadanka Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi taliye ku xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyo guud cilmi waasiga ayaa intaas kadib ka warbixiyay waxyaabaha ay soo bandhigeen ayna u baahan yihiin in laga taageero xabsiga ugu weyn Ankara dhammaan qaybihiisa warshadaha farsamada gacanta oo dhan inta looga shaqeeyo qaybihiisa dhan baa booqanay kadib waxaan taariikh yar oo gaaban ka siinay ciidamada asluubta Soomaaliya waqtigii dowlad burburkii ka hor siday ahaayeen iyo sida ay hadda yihiin xabsiyada waddanka ku yaal 64 xabsiye ahaayeen hadda waxa shaqeeya oo xabsiyo furanay waa 24 kaliya marka waxaan ka codsanay inay gacan naga siiyaan xagga seminaarada dariiska ciidamadu qaataan dhismaha xabsiyada iyo dhammaan qalabaynta ciidamada